fadhi gaar ah oo imaanta yeesheen xubnaha golaha deegaanka degmada Caynaba ayaa waxa si rasmi ah ugu doorteen maayirka cusub ee degmada Caynaba inuu noqdo محمد هيبه محمود وحنا حلقة سماير نمسي رسمية مانتي سقاعة سلي تغي هرية دقمد عينا بحصي يوسف آدم كالفريق نوش القدومين ايي برسابك قبل كسرار وحنا لح اللي بانو كتير سنقلها ديقان كدقمد عينا بو فريق اسي ساكا خصو حاضري اي محمد هيبه محمود ساكا سي رسمية قد ورتين نغضو ماير كعصبية دقمد عينا با تأيي فرحضة إلا الهلقن كقلنا واغو إسع السلادة حلقة ما هي الرمضة ديك مضى عينا بو وان سوى هاي مدى صدح الصناعة حلقة ومركي هورانا لا يقود دورتي على يبدو قلاحة او احط الضبع انا هاي ممكن قلاحة وينا صدح سنة شغلة سوى هاي اولا قناع صدح قاراها اولا قناع صدحها انا ما انت ما دام صدح سنة سوى شوقي وبنا يرد اللي يردي لصوت دورتي ومارتي قلاحة مشورتي قيسة سي يقل لو تشابيه وحقبت كودة halkan aanu runtii isugu yeernay ama aanu halkan fooda fadhiya majority oo maayarkii iyo xilmaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynaba oo runtii 13kii bishii May wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo wasiirku loo gudbiyay codsi ah kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu dalbanayo in lagu bedelayo runtii mayorka codsiga wasiirku ka soo aqbalay kalfadhigiina runtii waa loo mideeyay waa kanade waa codsigeedu waanu hayna jawaabtiisi kalfadhigaasi marka saas u daarana maanta 26ka bishii May 2024ka waxaan u fadhinaa in hawsha ay golaha deegaanka ay codsadeen in maayarkii oo runtii isaguna halkan la fadhiya oo runtii isagana u diyaar ah inuu afkiisa kaga hadlo inuu xilka ciidamada garanaysa hawsha haday inuu isaqalada iska casilo maayarka cusubna marka haday aynu doorano hawsheenu shaqadeenu horta number 1 ka ay horta waa inta marka de waxaan jecelahay xilmaanada koobka joogana de waa kaaso waa aragtaan waa lix xilmaan ee hawshiibeen marka de gudagaleena musharaxa maanta maayirka ah ee gacanta taagay waxa weeyaan xilmaan maxamed haybe maxamuud oo runtii xubin firfircoon oo de golahaana de ka tirsan aqoonyahana ah ee run ahaantii waxaan rajaynayaa in de loo codeeyo oo golaha imka inta fadhida waxa weeyaan waa lix xilibaan marka lagu daro gudoomiyihii hore marka lagu daro waa lix xilibaan baa deen fadhiya inta ogol in maxamed haybe maxamuud oo noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynaba gacanta taagan sida aad idinkuba arkayseen oo miidiyahaana ka arkayseen waxa halkan fadhiya lix xilibaan oo runtii u codeeyay inuu noqdo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynaba maanta ay taariikhdu tahay 26kii bishii sanad 2024ka maxamed haybe maxamuud oo runtii maanta aynu markhaati ka nahay inuu yahay maayarka cusub ee degmada Caynaba wabila toofiq maayarka cusub ee saaka la doortay ayaa halkaasii mahadnaq uga soo jeediyay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynaba ee maanta u doortay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynaba golaha deegaanka aan kamid ahaa adeerna aan kamid ahay runtii halkan maanta haadirka ku ah ee lixda xildhibaan ah runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa hadal badan runtii maanta ma yaala halkan kelmadeedu wax weeyaan waa mahadcelin aan u mahadnaqayo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta badan ee halkan jooga xilka ay igmaday maanta iyo maayirkeeni hore runtii isaguna iyadoo aan lagu tartamin iyadoo aan waxan ku wari hawl kale aanay meesha joogin gartay oo istiqlaalada aan horaba ugu dooranay hadii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Caynaba gartay oo maanta dib ugu soo celiyay golahiina isagana aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa
wixii marka soo jeedina wixii marka talabixina wixii horumara wixii kaftana dhamaan waxayna ugu dambeyn doonaan hadii Allah uu dilaydo xaflada oo ay ka soo qayb gali doonaan dhamaan bulshooyinka gobolka Saraar iyo dhamaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan intaas aniga hadalkayga ku kooban yahay hadda la kadib waxaan murti u mahadcelinaynaa maayarkii hore oo si wanaagsan oo sharaf leh gartay inuu maaragtay ka nasto shaqadii uu hayay degmada Caynaba iyo dhamaan gobolka Saraar oo ahaayeen maayarkii xarunta caasimadda gobolka aad baan ugu mahadcelinaa sida wanaagsan uu yeelay runtii waxaan kulado waanan uga mahadcelinaa muddadii aan la shaqeynaynay bilis ahaan sidii wanaagsanayd ee maaragtay uu nooga kaabayay inoo la shaqeynayay marxalada nabadgelyo iyo wax kasto marka gobol ku saabsan waxaan kula soo dhaweynaa maayarka cusub insha Allah waxaan leenahay babroog ilaahay ku fududeeyo xilka jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba